بسم الله الرحمن الرحيم ومالين تلادا أفر يتوبانك بشا أكتوبر سنتك لبكن لباطني أفر وكبعن كوب يتوبانك بشا ربيع الثاني سنتك كن أفر بقول أفرتني يليح تاريخ ده هجرية ده كسو دوادا مركلا إيا برامجكي وررك مانتا أو آن إذن كوهينو ورركي يدعذويكي يقدم بيه إي عالم ككدعي ساعده لصوء دافي إرائيو دقيقة دن وضبدا برامجكا آن إذن كوهيننا وحاكمي هبين مدي حري حزب الله وحي دوقين قصار بلارن سببتي كو قادي مد كمده سلديادة عيدك إسرائيل يدو أديك سنسة دياردها أندوريها لهين إي اسمي دامية هدبا محال لغي يقان دياردها رادارك يمدامك الدفاع كدسة إي حري هو غي باقا لغي سلديقاسي وربحين إيا فلاقين أرن كان كو آدن أيان كسو قدبين دورنا قايب تدنبئي برامجك إي حبيت فلاقين تا وراكا كلانا وحا كميدا سردون كأي بوليس كإسرائيل أو شاعيين إن أي فشليين إسكو داي علوس ولغو قارجين لها مسؤولين إسرائيلين أو إيران أي سوء أبع بشي حدما يالا بيكسان لها ياسفلين لها قرشهر هاليستا حق بلارن أيان بيكاها إن أمورتان إيران وحي شاكتين إن إسرائيل أيوغا أرغودان دونتو دل كي أيو قيستي جنرال سري أو كترسن عيدان كإلالادا كعان كإسلاميغا وزير كارمها دبدا إيران أي سنة دوال كقاضي يعني ديار ويهين عالد كستا ودنك إسرائيل وغت مادة دل كيسة أما علو كره وركي يقدم بيئة دقال كقزة أيان إذي هينا يلو ساكي مركلة لباكسدي تانجي أي ليهين عيد مدى الدوليان كه بسم الله ودوغيما عرس مهانتا كوهيسة مغارو يكا يديغان كويال برتمها يوقويغا إسرائيل سلقي حالي قصارها حون عيدك إسرائيل لوغو قيستي أيا مركلة ماانتا لغمق لي قراح دياردها دقال كإسرائيل أيا دقيمة كوالا كوفرت اللبنان سيدوك لي قرن ويتو دقال بأن أيا نحمري عيدك إسرائيل إيا دقاليها نذا حسب الله مراركي ودن بي أيا نديسو قدون دوانا دمان قدو بدن يوليبا ورارك لا وفافاسا يوحي سوكرنا إنتو ينهوذا كوچرنا أيا إذي كوغسو قدونينا برنامجكا ورارك ماانتا maanta aynu ka horeyno mareyka qasa halkaasi oo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in Israa'iil duqeymo culus ay wado saaki waa barigi ayaa la sheegay in isbitaalka shuhadada al-aqsa ee daarabalax ku yaal Israa'iil ka geysatay duqeyn waxana la sheegaya dadkii halkaas ku dhaawacmay qaar kood xaaladoodu inay leedato sidii aad ku maqad sidii aad ku daawateen barnaamijkii goor dhawayta aan idin soo gudbinay ee wararka subaxnimo duqeytaasi afar qof ayaa ku geeriyootay waxaana la sheegayaa in dab halkaas uu ka holacay hadaba xogaha kale ee haatan soo dhacay waxay sheegayaan in iskoormadii ay ka socdaan dhanka waqooyiga Mareykanka qasa gaar ahaan Jabariya iyadoo wararkuna ay sheegayaan in maalintii 374 militaryga Israa'iil ay wadaan duqeymo culus oo ka dhana suuriyada qasa goor dhawayto telefishanka Al Jazeera ayaa baahiyay xog sheegaysa in guutooyinka كتائب القسام أي لبتانجي وعيدك إسرائيل ليهن كوب يكسدين ديغان كالجنين كويا له رفع إيوغو أدي سنية قريها الياسين بقولي شن سيدوك لوحا لشيغيا إن سيدوك له القسام أي بيكسدين عيدما إسرائيلين أو كسوغنا أغاقارك مساجد كليغد على السيرات كويا له بريغ الرفع وحان أي شيغين إن عيدك أي اللب بيكسدين ببدا نوع لو يقانه بريقلا iyo washay halkaasii dhimashada dhaawacan ugu geysteen militaryga Israa'iil tahay waraaka ugu dambeeya ee xisadda Iran iyo Israa'iil intaan u gudbin qalaanu eegno dagaalka ka dhex socda Hezbollah iyo Israa'iil oo imika xoogaysanaya hadaba saacadii ugu dambeeyay waxa la sheegayaa in Hezbollah war ay soo saartay ay ku sheegeen in ciidamada Israa'iiliyeen oo dabcan inay xadka ka soo gudbaan dagaal toos ah oo fool ka fool ah oo dhaxmaray weerarkan ayaa waxa la sheegay in Hezbollah ay ku qaaday ciidamada Israa'iil oo doonay inay ka soo gudbaan magaalada leeyahay Ayta al-Shacab ee ku taala Koonfurta Lubnaan waxana ay sheegeen in ciidanka ay la beegsadeen madaficii kadibna ay ku qasbeen inay dib u laabtaan deegaanka ayaa waxa la sheegay inuu yahay deegan strategy ah isla markaana ku yaala dhul aad u wanaagsan oo la sheegay in uu yahay dhul inta badan isku xira dowlka falastiiniinta ee la haysto iyo Syria iyo Lubnaan waxaana la sheegayaa in dagaaladii hore halkaas ay go dhacay ciidamada Israa'iil jug culus lagu geystay
warbaahinta Israa'iil ayaa war ay tibisay goordhowto waxay ku sheegtay in qaraaxyo laga maqlay magaalooyinka Netanya iyo Sharon oo ku yaalla bartamaha Israa'iil. Dhinaca kale, magaalada Netanya ayaa waxa la sheegayaa iyo deegaanada ku hareeraysanba in laga maqlayo dawanka digniinta ka bixiya gantaalada iyo qaraaxyada. Xisbullah war ay soo saareen waxa ay sheegeen in dhufiisyada ciidanka Israa'iil ku yaalla bariga Netanya, gaar ahaan deegaanka ee Beit Elid, in halkaasi ay ku garaaceen gantaalo tayadu ay sarreyso. Waxay kaloo sheegeen in magaalada Kiryat Shemona dhowr gantaalo ay ku dhufteen. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in dhowr saalbo oo hubiyaal ay ku garaaceen deegaanka Stella Maris, saldhig military oo ku yaalla oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan ciidamada badda. Waxaana la sheegayaa saldhigga inuu ku yaal waqooyiga galbeed ee magaalada Haifa. Xisbullah waxay kaloo sheegeen in madaaficda goobta ay ku duuqayeen ciidamo Israa'iiliyeen oo ku sugnaa dhanka koonfureed ee Marun al Ras. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay qabteen dhowr gantaal oo ku soo fool lahaa magaalada la yiraahdo Hasharon oo ku dhow magaalada Tel Aviv, waana bartamaha Israa'iil. Xogaha kale ugu dambeeya waxaa ka mid ah booliiska Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ay iminka la tacaalayaan saddex dhacdo oo ka dhacay deegaanka Hasharona, halkaasi oo la sheegay in gantaaladii ka yimid dhanka koonfurta Lubnaan ee laga hortegayay firir ka dhashay dhulka oo ku soo dhacay. Dhinaca kale, wariyaasha telefishinka Al Jazeera ee ku sugan waddanka Lubnaan ayaa soo sheegaya in weeraro xagga cirka ah ciidamada Israa'iil diyaaradahooda dagaalku ay wadaan, waxaana ka mid ah magaalooyinka la beegsaday magaalada la yiraahdo Cayn Baruudi oo ku taal gobolka Bekhaab ee bariga waddanka Lubnaan. Sidoo kale, laba weerar ayaa laga soo warinayaa magaalooyinka Cali Al Nahri iyo Al Safri oo ku yaal dooxada Bekhaa ee bariga waddanka Lubnaan. Xalay waxaan idiin soo gudbinay in weerar culus uu ka dhacay xarun militari oo ku taal deegaanka Benyamina oo ku dhow magaalada Haifa. Haddaba, wakaaladda wararka Faransiiska laga leeyahay ee AFB ayaa war ay goor dhaweyd tibisay waxay sheegtay in saldhiggaasi qaraxyo laga maqlay, lama oga ilaa hadda waxa qaraxaasi uu ahaa. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu tibiyey war sheegaya in militariga Israa'iil ay ku amreen dadka degan magaalada Nabatiyah ee koonfurta Lubnaan iyo 25 tuulo iyo magaalooyin kale oo ku yaalla gobolka Tufax in halkaasi ay iskaga baxaan oo dadkaasi ay aadaan dhanka wabiga Awli la yiraahdo. Sida uu sheegayo wariyaha telefishinka Al Jazeera, waxa uu sheegay in xogahan ay ka macno yihiin Israa'iil inay qorsheynayso in halkaasi weerar ay ku qaadaan. Waxaa la sheegaa in magaalada la yiraahdo Nabatiyah oo ku taal dhanka xeebta ay ku dhow yihiin sidoo kale dhul buura ah oo la sheegayo in ilaa iyo 70 kilomitir ay u jiraan magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Hagaag, intaan u gudbin wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iran iyo Israa'iil, aan eegno war hadda soo dhacay. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herza Halefi ayaa sida uu sheegayo raadiyaha militariga Israa'iil waxa uu la hadlay ciidamada Israa'iil cutubyo ka tirsan, wuxuu sheegay inay ku jiraan dagaal. Wuxuu sheegay in dagaalkii weerarkii xalay lagu soo qaaday saldhigga tababarka ee guutada Golani inuu ahaa mid xanuun badan oo aad u adag. Wuxuu yiri waxaad ku jirtaan dagaal, dagaalkanna xalay waxaa samaysay, buu yiri, tilaabo aad u fiican adinkoo badbaadiyey, buu yiri, askartii dhaawac ahaa isla markaasna samarsiin iyo qoysaskii dhibaatadu ay soo gaartay. Tani sidoo kale waxay ka macno tahay inaad isdhiirigelinaysaan. Waxaan ugu sheegay in dagaal culus ay ku jiraan ciidanka Israa'iil. Warkaas goor dhaweyd waxaa la soo dhigay barta X ee militariga Israa'iil ay ku leeyihiin halkaasi. Hagaag, xiisadda Iran iyo Israa'iil aan eegne, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iran Abbas Araqji ayaa goor dhaweyd hadlay. Wuxuu sheegay in Iran si buuxda ay ugu diyaarsan tahay weerar kasta iyo xaalad kasta oo suurtagal ah. Wuxuu yiri gobolkan wuxuu wajahayaa xaalada khatara, waxaana uu tilmaamay in uu qarka u saaran yahay inuu ku sidbado dagaal ballaaran oo dhaca. Diblomaasiyadda ayaa, buu yiri, halka keliya ee looga badbaadi karo masiibo weyn oo dhacda, gobolkana looga badbaadi karo, yiri, dagaal dhaca waaye. Intaa marka laga gudbo saakay, war weyn ba wuxuu ka soo baxay Israa'iil.
waxay sheegay inay fashiliyeen mu'amarad khaarijin ah oo Iran ay ka dambeysay oo lagu doonay in lagu qaarijiyo mas'uuliyiin sarsare oo Israa'iiliyeena laanta sirdoonka Shin Bet iyo ciidanka booliska Israa'iil ayaa warkan wada jir goor dhowta soo saaray warbaahinta Israa'iil ayaa warkan tabineysa ilaa hadda laba magacaabin mas'uuliyiinta la sheegay in la qaarijin rabay laakiin waxa la yiri magaalada Tel Aviv gaar ahaan deegaanka leelo Rabad Gan ayaa waxa lagu xiray laba qof oo Israa'iiliyeena oo la sheegay inay la shaqeynayaan Iran oo iskaashi ay la lahaayeen waxana si toos ah loo sheegay in laga hortagay isku day khaarijin ah oo mas'uuliyiin Israa'iiliyeena ka dhanaha waxana la sheegay arintaasi laba qof oo Israa'iiliyeena in Iran ay u qortay si ay u fuliyaan hawshaasi sheekada marka waa sheeko cusub wuxuu ku soo kordhay waynu arki doonaa laakiin warkan waa war hadda soo kordhay isla Israa'iil intana ka bixinay xisadda Iran wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada maglka adag ee xukuumadda Netanyahu Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay sida Israa'iil ay u diyaarisay weerarka jawaabta ah ee Iran ka dhana isagoo la hadlay goor dhowaato raadiyaha military-ga Israa'iil ayaa wuxuu yiri ciidanku haatan waxay wadaan dhowr qorshe oo ay ugu jawaabayaan Iran weerarkii gantaalada plastiga ay soo qaaday waxa uu sheegay fulinta go'aamadaasi inay yihiin kuwo la sugayo waxa uu sheegay intaasi ay ku saleysan tahay codka ay qaadi doonaan siyaasiyiinta isagoo tilmaamaya in marka ay fasixi doonaan ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhiga Yoav Gallant kuwaasi oo uu sheegay inay go'aami doonaan jawaabta ugu habboon ee la siinayo Iran way dhanka Iran ayna ku laabanay mas'uul sare oo ka tirsan maamulka Iran oo lagu magacaabo Mohsin Rezai ayaa wuxuu leeyahay Hezbollah awooddeedii way dhisan tahay dib bay isku abaabishay buu yiri inkastoo ay la kulantay buu yiri mowjado weerar ah oo khaarijina wuxuu yiri hadda waxay bilaabeen hawlgallo weerar oo wuxuu leeyahay waxa uu Israa'iil u dhiman wuxuu u isticmaalay sahayuuriyada maalmo xanuun badan oo adag ayaa u dhiman buu yiri inta aanan ka bixin wararka Iran iyo Israa'iil Iran ayaa maanta war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay ka aargudan doonto Israa'iil dilkii jeneraal sare oo ka tirsan ciidanka Iran oo lagu dilay duqeyntii lagu dilay Xasan Masrallah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran ayaa sheegtay inay u tixgelinayaan dilka la taliya sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iran Jeneraal Abbas Nilfroshan oo lagu dilay Beirut mid sharci darro ah isla mar ahaantaana Tehran shakilaan ay u adeegsan doonto dhammaan awoodaheeda si ay Israa'iil ugu la xisaabtanto dambigaas wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran ayaa bayaan ay soo saartay maanta waxa ay ku sheegtay in Iran ay uga argudan doonto Israa'iil dilka kaaliyaha taliyaha guud ee ciidamada IRGC Jeneraal Abbas Nilfroshan kaas oo lala dilay xogayihii guud ee Hezbollah Xasan Nasrallah weerar Israa'iil ku qaaday goob shir uu ka socday 27-kii bishii September dilka taliyaha sare ee ciidamada Iran waa fal sharci darro ah iyo dambi aan la cafin karin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran waxay shakilaan kula xisaabtami doontaa dambigaas maamulka saanuuniyadda ayaa lagu yiri bayaanka meedka Jeneraal Abbas ayaa laga soo qaaday dalka Lubnaan waxaana loo soo qaaday dalkaas si munaasabado tacsi ah loogu sameeyo magaalooyinka Najaf iyo Karbala waxaana aaskiisa loo qaadi doonaa maalinta bari ah magaalada Tehran kadibna baroordiiqda geerida ayaa maalmaha Arbacada iyo Khamiista ka dhici doonta magaalada Isfahan oo lagu aasi doono 14 maalmood kadib markii lagu dilay weerar culus oo Israa'iil ay ku qaaday deegaanka dhaca duleedka koonfureed ee magaalada Beirut halkaas oo kula kulmay xogayihii guud ee Hezbollah Xasan Nasrallah Iran waxay daa ka qaaday inay heshay meedka taliye ku xigeenka howlgallada ciidamada ilaalada kacaanka Iran Jeneraal Abbas Nilfroshan